aynu ku bilownay sanad iyo bilooyin kadib madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka dambeeyay dadaallo ay xalay wadeen wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo ahaa sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madobe. Warkaas iyo warar kale oo la xiriira shirka Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland oo maanta Dhuusamareeb dib ugu laabtay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo tagaya Dhuusamareeb waxaa isku soo koobaya Abshir Cabdulla Amiin. Waxaa haatan xarunta madaxtooyada Galmudug kulan ugu socdaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Kulanka oo ah kii ugu horeeyay oo foolka fool ah oo ay yeeshaan Farmaajo iyo Axmed Madobe tan iyo markii la isku khilaafay doorashadii Jubbaland ee Axmed dib looga doortay iyo tallaabooyinkii ay dowladda federaalka qaaday ee ka dhanka ah Axmed Madobe. Kulanka ayaa ka socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana ka dambeeyay dadaalatan iyo xalay ay wadeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay kulmaan Axmed Madobe iyo Farmaajo. Dadaalada oo kala dabqaadida iyo isu keenida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle waare oo markii dambe ku soo biiray dadaaladan. Caqabadaha ku horgudboon furitaanka shirka madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka mid ahaa khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, waxaana haddii la dhameeyo khilaafkaasi uu noqonayaa tallaabadii koowaad ee loo qaaday sidii jabi wanaagsan uu furmi lahaa shirkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland waxaa garoonka ku soo dhaweeyay madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana loo gudbiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu shirar la qaato madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka golaha amniga qaranka oo uu shir gudoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo sida qorshe u yahay maalinta berito Dhuusamareeb uu ka furmayo. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa isku dayaya in ay wada hadal siiyaan madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu khilaafka dhexeeyo. Ka hor furitaanka shirka ayaa madaxdu qorsheynayaan inay isla qaataan ajandayaasha looga hadlayo shirka golaha amniga qaranka oo Dhuusamareeb lagu qabanayo haatan, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan la qaban sabab la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhuusamareeb oo ammaankeeda aad loo adkeeyey waxaa maanta gaaray wafdi hordhac u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isugu jira kooxda habmaamuuska xafiiska guddoonka iyo agaasimiyaal kuwa oo Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey. Guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo muddooyinkii dambe warar soo baxay ay sheegayeen in uu xanuunsan yahay ayaa Dhuusamareeb tagaya maalinta berita asaga oo ka qayb galaya shirka Dhuusamareeb ka furmaya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiskiisa. Saddex qof oo shacab ah ayaa ku waxyeeloobay hobiyaal ku dhacay deegaanka Janaala, waxaana ka hadlay maamulka gobolka. Tiro hobiyaal ah ayaa xalay ku dhacay xaafada ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hobiyaasha ku soo tuureen deegaanka Janaale, isla markaana dad shacab ah uu ku waxyeeloobay ay u gurmadeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahin Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux oo shacab ay ku dhaawacmeen hobiyaasha, isla markaana maamulka deegaanka iyo ciidamada xoogga ay u gurmadeen laguna daweynayo isbitaalka deegaanka. Saddex qof ayaa ku dhaawacmay hobiyaal ay maleeshiyaadka Shabaab ku soo tuureen gudaha deegaanka Janaale. Gudoomiyaha Janaale ee ciidanka xoogga dalka ayaa u gurmaday shacabka, kana soo saaray guryaha ay waxyeelada ku soo gaartay si loogu dabiibo isbitaalka deegaanka, ayuu yiri gudoomiye Najax. Ma jirin faahfaahin intaasi ka dheer ee ku bixi
oo uu ka bixiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha oo si hayeeshee mararka qaar ayaa madaafiic ay isweydaarsanaan ciidamada Amison iyo Al-Shabaab waxay waxyeelo ka soo gaartaa dadka shacabka ee ku nool deegaanada Janaale iyo tuulooyinka ku dhow-dhow laba caruur ah ayaa ku geeriyootay degmada Afgooye kadib markii uu ku fatahay wabiga Shabeelle xaafado ay deganaayeen wabiga Shabeelle ayaa mar kale wuxuu fatahaad hor leh ka geystay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana ka dhashay qasaare isugu jira naf iyo maal xaafadaha wabigu ku fatahay ee degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ka mid ah xaafada Balguri Riyaqle Siigaale iyo sidoo kale xaafada loo yaqaano Damaley iyo tuulooyinka Shukumaro iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Afgooye gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Nuurow Gaabo ayaa sheegay in sidoo kale wabigu uu ku fatahay tuulooyinka Mareerey iyo sidoo kale Baladul Amin Sabiib iyo Caano leh oo dhammaantood hoostaga degmada Afgooye sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Afgooye waxa uu sheegay in fatahaadda wabiga uu laba caruur ah ku dilay xaafado ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Baalguri sidoo kale ay ku barakaceen dad fara badan oo ku noolaa xaafadaha degmada Afgooye wabiga Shabeelle ayaa sanad kasta wuxuu fatahaad ka sameeyaa meelo badan oo hoostaga degmada Afgooye waxaana ilaa iyo haatan jirin dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu xakameynayo fatahaadda wabiga. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Kenya u sameeyay balanqaad ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab sida ay qortay warbaahinta Tarab ayaa balan qaaday in maamulkiisa uu ka caawin doono dawladda Kenya sidii ay u baajin lahayd weerarada ay mustaqbalka qaado Al-Shabaab. Nasriin Maxamed Ibraahin ayaa warkani faahfaahinaya. Danjiraha Kenya u jooga qaramada midoobay Lazarus Amayo ayaa Jimcadii 17ka July waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal gaar ahaan ganacsiga iyo qaabka Kenya isaga caabin karto qatarta kaga imaanaysa maleeshiyaadka hubaysan oo ay ku sheegeen Al-Shabaab. Amayo iyo Trump oo ku kulmay aqalka cad ee Washington ayaa adkeeyay baahida loo qabo in dhinacyada ay xoojiyaan iskaashigooda la dagaalanka xoogaga gacansaarka la leh urur weynaha Al-Qaacida. Sida ay tabinaysa warbaahinta, Trump ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu ka caawin doono dawladda Kenya ee uu hoggaaminayo Uhuru Kenyatta sida ay u baajin lahayd weeraro ay mustaqbalka qaadayaan Al-Shabaab. Sidoo kale, Trump waxa uu xaqiijiyay inay ka go'an tahay taageeridda dhismaha ciidanka badda ee Kenya sida ay Xuseen saxaafadda. Dhanka kale, Trump oo isla maalinkaasi qaabilay safiirra cusub ayaa tibaaxay in ku guuleysiga Kenya ee xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada midoobe ay xoojin doonto iskaashiga iyo xiriirka labada waddan. Al-Shabaab ayaa halista ugu weyn gelisay amniga Kenya tan iyo markii ciidamada dalkaasi ay ka mid noqdeen howlgalka nabad ilaalinta ee Amisom. Waxayna gudaha waddankaasi ka fuliyeen weerar galaaftay nolosha 10 askar iyo dad rayid ah. Mareykanka oo ah xulufada ugu weyn ee saaxiibada caalamka ayaa la dagaalankiisa dagaalamayaashani waxa ay isugu jiraan howlgalla dhulka iyo cirka walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku yimid. Dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka galab ee mustaqbalon kaga imaanaya 89.7 megahertz. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxa ay soo sheegayaan in duleedka degmada ay ka maqlayeen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayaan ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa daraweeshta Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Dagaalkan oo geystay qasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, wuxuuna u dhixiyay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ciidamada dawladda iyo kuwa koonfur galbeed oo howlgal ku jira ay dagaalka la hor yimaadeen xubno ka tirsan shabaab waxaana duuleedka degmada Diinsoor ka dhacay dagaal geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dadka degmada Diinsoor qaarkood ayaa waxay sheegeen in duuleedka degmadaasi ay ka maqlayeen dhawaaq rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada koonfur galbeed iyo shabaab taliya ururka 154 ee ciidamada dawladda qaybta 6-daad Cali Xasan Cali taliya gaab ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan ururka shabaab isla markaana tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnayeen ay ka saareen shabaab afayeenka maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Diinsoor duleedkeeda lagu dilay xubno ka tirsan shabaab oo gaaraya ilaa iyo 4 xubnood sidoo kale ciidamada dawladda iyo kuwa koonfur galbeed ayuu sheegay inay wali wadaan howlgalada deegaanka ka tirsan gobolada Baayo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa mararka qaar ka dhaca weeraro ay shabaab ku soo qaadaan xarumaha ciidamada dawladda iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin gobolada Baayo Bakool. Markana warbixin ka hadlaysa buug laga qoray qatarta burcadbadeed ee Soomaaliya kadib afduubkii markabkii Indonesia ee sanadkii 2019kii waxa qoray warbixintan Mowlid Macalin Aadan Yahya Maxamuud Maxamed ayaa soo jeedinaya Katika Koboska Kobasios iyo Dunjeeka oo ka tirsan ciidanka gaarka ee dalka Indonesia ayaa ka sheekeyay howlgal ay burcadbadeed Soomaaliya ugu soo badbaadiyeen markab dalkaas laga leeyahay oo lagu afduubtay gacanka cadmeed waqtiga ay dhacdadani dhacday waa Maarso 16-kii 2019 sida ay ku cadeeyeen buug 184 ka kooban oo ay wax leeyaan dhacdadan shirarkii la qaatay askartii loo diray howlgalka iyo talaabadii ay qaadeen si ay ugu badbaadiyaan markabkaas markabkani waxaa dhinacyada ka raacay laba doon oo yaryar oo burcadbadeed ah oo markaa afduubtay kadib kabtankii markabka Philips wuxuu isku dayay inuu iska difaaco intii uu wadiisanayay ciidamada badda inay badbaadiyaan sanadkii 2019 markabka MV Sinia Kudus waxaa lagu afduubtay biyaha Soomaaliya dawladda Indonesia waxay u dirtay ciidamada cirka ee TNI si ay u daayaan la haystayaasha iyo in markabka oo shixnad badan saarneed la soo celiyo Dancheka Koboska iyo Kobasios way baxeen waxayna ka mid ahaayeen saraakiisha howlgalka hoggaaminaysay Tantera National Indonesia TNI waa ciidan heer sare oo ka tirsan ciidanka badda Indonesia oo leh xirfad iyo aqoon oo dhanka biyaha ah taliska ciidamada badda ee Marine loo yaqaan ee Indonesia waxa uu daabacay buu ku saabsan in si guul leh u sii daayeen afduubkii loo istay markabka MV Sinia Kudus oo ay u afduubteen burcadbadeedda xeebaha Soomaaliyana lagu afduubtay buugo 184 boga ayaa si buuxda u sharaxaya sida shirarka loo qabtay tababarada loo qabtay xilliga howlgalka loo baxayay ilaa uu go'aan ka gaarayo taliyaha guud ee howlgalka qatarta ah General Alfan Bahruddin si ay u weeraraan burcadbadeedda waqtigaas 8911 oo tan ah ayaa markabka MV Senior ku dhusaarneed waxaana uu ka dhoofay magaalada Sulawesi ee dalka Indonesia waxaana uu ku sii jeeday Rotterdam Netherlands waxaana afduubtay dablay hubaysan oo Soomaali ah markabka waxaa iska leh shirkadda BT Samadura Indonesia Barcero waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliya bishii Maars 16-kii 2019 waxaa saarnaa 20 shaqaale ah oo IBK ah in la wajaho burcadbadeed gaar ahaan kuwa ka socda Soomaaliya way adag tahay waxayna u baahan tahay khibrad aqoon leh taasina waa waxa kale ay sameyn karaan xoogaga ciidamada cirka sida ku qoran buugga laba ka mid ah ciidamada loo yaqaan TNA oo la yimid laba cabir ayaa lagu amaanay fulinta howlgalkii uu faray madaxweynaha dalkaas waqtigaas koox isku dhafa oo ka mid ah ciidamada xoogga Indonesia iyo kuwa badda kuwaas oo kala Kobasios, Koboska iyo Dancheka ayaa loo diray inay soo dhimaastiraan afduubka maraakiibta Indonesia burcadbadeedda Soomaaliya ayaa ka mid ah burcadbadeedda adduunka ugu khatarta badan sida lagu sheegay macluumaadka buugga ku qoran dhacdadan afduubka waxaa la sheegay inay la mid tahay filimkii kabtan Philips ee la sii daayay Oktoobar 10-kii 2013 kaas oo lagaga hadlayay sida ay u howlgalaan burcadbadeedda Soomaalida.